gudida komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland ayaa jawaab ka bixiyay hadal ka soo yeeray dalada aan ururada dawliga ahayn ee Sonsoft taasi oo la xidhiidhay in la kala diro gudida komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland gudoomiyaha gudida komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland Cabdi Qadir Iimaan Warsame oo jawaab ka bixinaya eedahaasi ayaa waxa uu yiri shirkan jiraayd waxaan ku qabareynaa xarunta komishanka doorashooyinka qaranka anako war and media ka helnay oo jawaabayna gudoomiyaha Sonsoft urur ahaantii arrin ugub ku ah wada shaqaynta xisbiyada iyo dowladda ama xukuumadda commissionka iyo hay'adaha aan dawliga ahayn ee maxay leey Sonsoft oo ahayd in intermediate la isu galin laga wada tashado kulba halka hal marayo waxaanu cadeynaynaa halkan inay ka muuqato gudoomiyaha Sonsoft inaanu fahamsanayn waxa loogala jeedo caqabadaha hortaagan komishanka doorashooyinka ama doorashooyinka la qabanayo ee inuu hor yaalla kuwaas oo muddeysan 12 December 2019 oo aan xisbiyadu iyo xukuumadda iyo komishanka ka soo shaqeeyba aanay isla diidanayn halka waxaan ku cadeynayaa komishanka doorashooyinku inuu ku aasaasay sharci waddankana waa waddan shuruuc iyo xeerar ku dhisan oo aan la baalmarayno qof intu iska qaato wuxu doono ama meeshu doono la maray marka commissionka waxa lagu magacaabaa sharci nidaam sharci baana loo maraa haday xubnihiisa tahay haday tahay waqtiga joogayaan iyo haday tahay awooda ay leeyihiin awooda doorashada iyo diiwaangelinta iyaga u xilsaaran oo qarankan u xilsaaran ugana la xijeelo badan qof kasta inay doorashadu sideen ugu dhacday 2013 November ay noogu dhacdo tana annaka qof kasta kala la xishay la badan waxaan u sheegaynaa gudoomiyaha in aanu fahmin aanu ubaal marayna xeendaamkii dowladnimo iyo nidaamkii dowladnimo isagoo oo commission waqtigiisa ku jira uu leeyahay habaneeyaan kuraasidu amarka bixinayo isagu ma aha amarka bixinaya isagu ma aha kala kala tashanayo waa hay'ad asaasiga aan u ahayn xagga siyaasadda iyo shuruucdaba ee ah hay'ad maxayday aan dowli ahayn marka waxa ay inuu garto xeendaamka sharciyo ku isaga ku hareereysan hay'adnu waa hay'ad ugu sarreysa marka doorasho noqoto marka noqoto diiwaangelin marka noqoto shuruucda la xiriiro dhan waa hay'ad haysata waxaanu aanu maxayday run ahaantii ka xunahay isagoo oo ku arabaabay miidiyaha la dhageysanayay inuu ilaahdo saddexdii xisbi la wada shaqeyn lama laha commissionka halkuu ka keenay isaga laga doonayaa inuu been fariimay maxayday gudoomiyaha maxayday guurtiga halkuu ka keenay isaga laga doonayaa inuu yiri commissionka uu been fariimay oo uu yiri wax yiraahdeen ama eedeeyeen madaxweynaha xisbiyadoo dhan iyo labada golaba halku ka keenay isagoon su'aasha dib u weydiinayna oo aanu maxayde ka rabnaa waxaanu markanu dhageysanay nooga soo baxday inuu yiri gudoomiyaha guurtiga lamaan kulmin laakiin miidiyahan ka maqlay tani mas'uuli ama qof mas'uula maaha afkiisi waxaanu aragnaa sifaa sharciga madaxweynuhu sharciga kama sareeyo qof sharciga ka sareeya ma jiro sharciga la maraya inayo marka sharciga habaal marin sidoo kale Cabdi Qadir Iimaan Warsame gudoomiyaha guddiga komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland waxa uu sheegay in dhanka komishanka ay diyaar ka tahay sidii ay doorashada u qaban lahaayeen balse xisbiyada qaranka iyo dadweynuhu ay u diyaar garoobaan sidii ay doorashooyinka u dhici lahaayeen taas ma aha doorashadii u muddeysnayd timeline-keedii ama jadwalkeedii wixii uu dhanba waa diyaar waxa la eegayaa in maxayday madaxweynaha saddexda xisbi ay u diyaar garoobaan dowladuhu diyaar garoobo si lagu galo doorashada maaha in la dhabar jabiyo iyadoo la wado isu keenid waan isla tashi iyadoo la wado in la dhabar jabiyo maaha oo dhabarka laga wareemo waxa la qaranka ay u taala qarankan inuu ka midnahay kulligeen inaanu kama isku wada qabsano si doorashadaasu ay noqoto doorasho tii aynu qabanay 2017 Nigiib Cabdi Ilaah Raad Telefishka Caalamiga ee Bulsho magaalada Hargeysa.